بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مقعيق وعند السيد حسين وحم بركه حرون تبافو يا مقال مقدشو وحزوني برامج كيني هاي فينانشال مانجمنت فور ان جي اوز حوار 10 ايام كسو هذلني برامج كان فينانشال مانجمنت وحكو شيغينا كنت بقينا برامج كان اكسلكا وحنصوب بلا با 10 جوجل حار وبرامج كان اكسلكا ولا 10 اكسلكا ايان كسو هذلني انت انا 10 كسدحات برامج كان اكسلكا او برامج كان ربنا ان كنت بقنو كورس كان برنينا فينانشال مانجمنت ولي بقيت ان جي او غا ايا وحجر بوك ريفرنس يا هورينا كوغو شيغي هيد لكن حتى كو شيغي بوغان و بوغا اكسل كلا حريره ولو فرشن كيسه او يها بوغا لبدا كوني سيد حيطانكا هادان ميد كان استعمال اي اكسل كان لبدا كوني لحيطانكا والمستي ويسكو دويهين فرق بدن و ادري ميسيد مجرو مركا بوغا وحوارك بوغا و معقول سن ان اكسل كا ولبا سيدا دك دك عربا انان كبرانو aan u isticmaali karno wuxuu ka kooban yahay 8 page marka waa fiiraneysa wixii aan 10kii labaad uga soo hadalnay oo course marka bilaabayna meeshan ku yaalo faahfaahinta aan ka soo hadalnay status barka formal barka test banka ribbonka waxa ay ka hadlaya marka buuga waxa uu isticmaalaysaa inuu ku noqdo reference amba buugi aad tixraaca aad ka dhiganaysid 10ka waxaan ku soo barnaa sidii فايل عصب لو سميه سيدي لو سيف غريه وحاسودن ايان كوسو ارغداي marka qaybtan ay noqonaysa hadii buugan waxa isticmaali doonta hadii la raado in at reference ka dhigatid aniga si toos ah ayaan 10rada ugu dagalaya waxaan isku day doonaa hadii la raado in sida ugu macquulsan aan ugu sharaxo waxa ku soo laabanayna file kan excel ka 10ka ugu dambeeyay waxa soo barna qaabka loo xiro qaabka loo sheef gareeyo iyo warqadaha qaabka loo badiyo loo maamulo wax looga beddelo loo titir waxa soo dhanaya soo aragnay hal warqad ayaan soo sameystaanay oo intro kadibna waxaan imaanayaa in aan gudihiisa aan soo galo hore waxaan ku soo sheegay barnaamijkan excel ka wuxuu u diyaarsan yahay column kana waxa matalo yahay xarfo sidoo kale wuxuu leeyahay row waxa matalo yahay nambarada istaabashadooda waxa ka imaanaysa cell oo ah godka ayuu noqonayaa waana meesha wax lagu qoraayo isla markaasna markii la sameeyay data analysis ka xisaabaadka functions ka operations ka waxaan meesha lagu sameeyay godka ayuu noqonayaa bal waxaan rabaa godka inaan ka hadalno marka hore qaabka oo u ekaanayo muuska markii aan u dhaweeyo kadibna waxaan u gudbeynaa qoraalo markii aan sameeyno godka sida uu noqonaayo xogaa yar godkan waxaan isku dayaa inaan weynayso marka korna wax yar ayaan jiidayaa hoosna oo ah roogana wax yar ayaan jiidayaa xogaa godroon ayaan ka dhiganaynaa muuska markaa u dhaweeysid wuxuu noqonayaa calaamad oo u eg calaamadan bisha cas oo kale ayuu noqonayaa taas macnaheedu waxa waaye selection waa doorasho godka ayaa dooranaysaa muuskaaga dhinaca bidixda ayaa gujinaysaa sidoo kale falaarahan waa isticmaali kartaa falaarta kor oo ku soconaya midigta dhinaca midigta oo aada hoose dhinaca hoose dhinaca bidixdana bidixda ayuu aadayaa amba falaaraha afarta falaarood oo iska soo horjeedo ee keyboardkaaga isticmaal amba waxaa isticmaali kartaa muuskaaga markaa godka aad kor tagtid dhinaca bidixda ayaa ku gujinaysaa kan waxaa loo yaqaanaa selection waa doorashadii haddii aad godad badan inaad dooratid waa ku soo jiidaysaa muuska dhinaca bidixda ayaa qabanaysaa hoos midig kor gees meesha aad jiidaysaa inta godaha aragtid markii aad harka saartid muuskaaga dhinaca bidixda waa ka fuqaysaa marka intaas ayaa dooratay haddii keyboardka isticmaalaysid godka ugu horeeya markaa gujisid shiftiga ayaa qabanaysaa falaarta dhinaca midigta kadibna hoos ayaa u soconaysaa sidaas waa sii wadaysaa qaabkaas ayaa sameynaysaa haddaba waxaa loo yaqaanaa muuska markii calaamadaas bisha caska umalaysid markii uu noqdo selection ayuu noqonayaa doorashadii waay waxaa ku xigo qaab kale oo ah markii geesaha aad tagtid wuxuu noqonayaa arrow afar madax leh amba falaar afar madax leh geesaha markaad tagtid waxaa loo yaqaanaa move waa dhaqdhaqaajin waa godka waxa ku jira ayaa jiidoosaa waa dhaqaajinoosaa marka hadhow qaybaha dambe practical aan ku tusayaa dilaalada sida wax u dhaqaajiyo hadii aad imaadid qaybta hoose midig meeshaas hoose dhibac yar ayaa ku yaalo muuskaaga markaa u dhaweysid wuxuu noqonayaa plus waxa loo yaqaanaa fill handle angry rabbit no la cross higher no way dhahan marka kani wuxuu noqonayaa badinti markii aad rabtid inaad wax badisid ayaa isticmaalaysaa amba formula ku badi kartaa amba qoraal aad ku qortay amba number ayaa badi kartaa marka qaarkoodna wuxuu noqdaa serious oo nambarada aad isku xijisid nambar isku xigo ayuu ku noqonayaa marka muuska saddex wajiga ayuu yeelanayaa dhaxda markaa ku aadisid oo ah inaad harka saartid geesaha markaa geesid inaad jiidaysid markaa qaybta hoose midig ah imaadina inaad wax badinaysid oo fill handle ka ayuu noqonayaa
waxaan rabaa markaa inaad fahamtid godka markii wax lagu qorayo sidoo u ekaanayo. Haddii Excel file aad kicisid, haddii aad imaadid homeka qaybta nambarka, god walbaba waxaa loo yaqaanaa general. General macnaheedu waxay noqonaysaa waa sida guud oo ku dhashay. Excelka waa sida lagu soo sameeyo, wax design ma jiro, wax naqshad ma jiro, wax laga bedelo male, waa soo ku dhashay waayo. Waa qof markaas dhashay oo kale waa waxba dharaan wadanin. Marka sidaas ayay ula jeedaan. Godka markii aan wax ku qoro number oo aan taabto enter aan dhaho, iyo marka aan ku qoro qoraal oo enter aan dhaho, iyo markii aan ku qoro true false amba true amba false mid ka mid aan qoro oo enter aan dhaho, iyo markii aan sameeyo qalad caadi ah oo number aan u qaybiyo 0, meeshaas waxa imaanaya qalad. Waxaan u maleynayaa inaad fahmoosid afartaas wajiy markii aan sameyno in qoraalka meesha kasoo muuqanayo isku mid uusan ahayn. Nambarkoo kale wuxuu ku dhegayaa amba alignmentigiisa wuxuu noqonayaa dhinaca midigta ayuu ku dhegayaa. Qoraalkoo kale alignmentigiisa amba dhinaca kasoo muuqanayo ku dhegayo waxay noqonaysaa dhinaca bidixda. True falseiga walow aniga true far yar yar aan qoray oo kadibna enter aan dhahay, wuxuu soo tuurayaa far waaweyn dhexdana uu geenayaa. Falseiga naftigiisa haddii far yar yar aad qortid oo enter aad dhahdid, fartana waaweyn ayuu ka dhigayaa dhexdana uu geenayaa. Qaladkana sidoo kale dhexda ayuu keenayaa. Marka waa inaad fahamtaan nambarka dhinaca midigta ayuu ku dhejinayaa, qoraalka dhinaca bidixda ayuu ku dhejinayaa, true falseiga iyo qaladkana dhexda ayuu kasoo muuqanayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa alignmentiga inay wax ka bedelay ku sameeyaan. Waxaa jira qayb yaroo looga bedeli karo, dhexda waa geyn kartaa, dhinaca bidix waa geyn kartaa, dhinaca midigta waa kusoo celin kartaa, sidaasi la mid ah farti waxaa geyn kartaa dhinaca bidix. Laakiin maahan qaabka Excelka loogu talagalay in loogu shaqeysto. Qofku wuu samayn karaa hadduu rabo, macnaha barnaamijka waxaa lagu talagalay qof walbaba soo rabo inuu wax ka yeesho, laakiin waxaa fiican wax walbaba sidiisii inaad ku dhaaftid si markii la fiirinayo loo ogaado 123 inuu number yahay iyo inuu yahay qoraal inuu yahay. Waxaa jira database qaar oo database-kooda markii ay nambarada kasoo tuuraan Excelka ay kusoo tuuraan oo ku dhagaya dhinaca bidixda ku dhagaya oo noqonaya sida qoraal oo kale, kuwaasoo kale horaa laga fahmayaa inuu qoraal yahay waa la wareejinayaa, nambar ayaa laga dhigan karaa. Marka wax walba sidiisa inay ku ahaadaan ayay ku wanaagsan yahay. Allaahuma markii aad sameynaysid total oo kale, dadka qaar totalada markay sameeyaan dhexda iska geystaan, markaasoo kale dhibaato ma leh oo waa la fahmayaa wixii total inaad ula jeedid. Laakiin wax walba sida kale inay sidaan ku ahaadaan ayay ku fiican tahay. Bal waxaan rabaa inaan u soo gudbo qayb kale oo muhiim ah oo ah inaan bal meeshaan sameyno copy iyo cut wax loo yaqaano. Meeshaan waxaan ku qorayaa magac ayaan ku qoranayaa si marka aan magaca godka u geliyo waa inaad taabataa enter amba tab control haddii aad qabatid oo kadibna enter aad dhahdid, godkana wuu gelinayaa qoraalkii amba nambarka ku qoraysay, sidoo kalena wuu ku istaajinayaa. Waxaan rabaa inaan copy-yo, waxaa imaan kartaa home copy amba right click kadibna copy-gaaga ayaa raadinaysaa enter, amba keyboard shortcut ayaa jiro ah control C ayaa leedahay, meesha aad rabtid inaad dhigtid hal mar gujinaysaa, kadibna paste ayaa taaban kartaa amba paste-gaas kore amba right click kadibna paste ayaa raadinaysaa amba waxaa taabanaysaa control V oo ah paste-ga, waa iska soo dhiganaysaa. Skip ayaan leeyahay si aan warwareega uga joojiyo. Sidaas la mid ah markaa rabtid inaad copy-aysid waxaa samayn kartaa fill handle-ka ayaa qabanaysaa, hoos ayaa u jiidaysaa wuu badinayaa, control Z ayaan taabanayaa si aan uga laabto, dhinacan ayaan qabanayaa wuu badinayaa, control Z ayaan leeyahay. Waxaa kaloo samayn kartaa meeshaas geeska ayaa tegaysaa, calaamada afarta falaar markay noqoto waa kuu sheega move ayuu kaa noqonayaa, laakiin control-ka hadaa qabatid muusku wuu isbedelay, calaamad balaas ayaa kor saaraa, minus waa koobiyey kartaa, meeshaa rabtidaa geenaysaa waa koobiyeysaa, cantarkii meeshaan ayaan keenay waa koobiyeyne. Haddaba koobiga iyo orijinaalka wax la kala fahmaayo ma, kan orijinaalka waa kana koobiga waa ma la kala fahmaayo, ma isku xiran yihiin maya. Haddii orijinaalka aan titiro koobiga sidiisa ayuu ahaanayaa, control Z ayaan taabanayaa, orijinaalka haddii aan bedelo oo nambar aan ku bedelo koobiga sidiisa ayuu ahaanayaa, iskuma xirno ilaa anaga aan isku xirno maahane. Bal waxaan rabaa inaan labadan iska titiro, delete-ka ayaan taabanayaa, waa gujinayaa, waa dooranayaa, marka hore kadibna keyboard-kayga ayaan delete-ka taabanayaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso cut-ka amba soo goynta, godka aad rabtid inaad soo goysid ayaa dooranaysaa, kadibna calaamadaas maqaska oo kada ayaa taabanaysaa, amba right click ayaa leedahay godka korkiisa cut, amba keyboard shortcut ayaa isticmaalaysaa control X ayaa leedahay. Wuxuu sameynayaa soo goynayaa, meeshaan ayaan gujinayaa control V oo ah paste,
amba siyaaliye kala u soo dhigi karta. Qaabkan wuxuu noqonayaa inaad soo goysay meel kale aad geysay. Sidaasi la mid ah, haddii muuskaaga kor aad u dhaweysid oo falaarta afarta dhinac u noqoto, markaa qabatid oo aad jiidid, haddii aadan kontrolka qabanin, wuxuu la mid noqonayaa inaad move gareynoysid amba aad qaadoysid amba aad jaroysid. Meel kale markaan geeyaan sii daayo, automatikali meesha aan geeyo ayuu hore ka aadayaa. Marka qaabkaas ayay noqonaysaa qababka u maraynaysid godka wixii soo galayo iyo weliba sida ay noqonayaan. Cashirka soo socda waxaan u gudbaynaa haddii la iraahdo inaan si toos ah aan u galno qaabkii loo sameyn lahay functionskii iyo qaabkii xisaabaadkii operationskii loo geli lahaa haddii la iraahdo. Subxaanaka allahumma wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.